dawladda federaalka ee dalka soomaaliyana waxay shaacisay waqtiga rasmiga ee laga yaabo inay dadweynaha ku nool koonfurta dalka soomaaliya dib u helaan adeegii khadka internetka oo ka maqan muddo haatan ku siman 3 asbuuc. Wariya aadan cadiid ayaa warbixintaasi inoogu diyaariyey magaalada Hargeysa. Koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya waxaa weli ka jirta internet la'aan baahsan kadib markii fiilada internetka fiber optic uu jaray markab sidii shaxnad ganacsi, kaasi oo ku soo xidhay dekedda magaalada Muqdisho. Internet la'aantan jirta ayaa saameyn baahsan ku yeelatay shaqooyin badan oo dalka ka jiray, waxaana shacabku ay ku jahwareereen cilladda jirta iyo xilliga laga yaabo in cilladda fiilada internetka la xallin doono, dibna ay u bilaabmi doonaan shaqooyinku. Wasiirka Boosa iyo isgaarsiinta Soomaaliya Cabdi Canshuur oo la hadlay idaacad ku taala magaalada Muqdisho ayaa sheegay in ay bilaabatay cilad bixinta fiilada internetka ee go'nayd, waxaana uu tilmaamay in markabkii samayn lahaa fiilada uu hadda joogo halkii ay ka go'day oo u dhow xeebta xarana ee magaalada Muqdisho. Injineer Canshuur waxa uu sheegay in ay rajadu tahay mid wanaagsan, isla markaasina gelinka dambe ee maanta la soo gabagabayn doono shaqada, isla markaasina dadku ay si toos ah u isticmaali doonaan maalinta Isniinta. Internetka ayaa ka maqnaa koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya muddo ku siman 3 toddobaad, waxaana internet la'aanta jirta ay sheegtay dawladda Soomaaliya in laga dhaxlay khasaaro malaayiin dollar ah oo dalku ka faa'iidi jiray internetka. Internet la'aantani ayaa saameyn weyn ku yeelatay shaqooyin badan oo muhiim ahaa. Adan Aidid, Carlson TV, Hargeysa.